السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادة برنامج كنا دورنا موحن كويغي دورنا قدبا دورو كساب سندوني دو كوبا داعك تهدي أنك عصب تهدا ودا فلا سبسكرايب نو سارسي شارك ري سحب دينا لو داقة هل ما منات بوغة دوني دي غيارها دوت كوم واد كد دال عنك ريسيد واركي وقودن بي دوني دو كوبا داعك تيا دو قرال اسلام اركانها وقتيغا ودان كوكالا مغنهاي هالكا ايا نو بلانا nadiga lens habeenkii xalay tola barbara ay ku celisay kooxda paris saint germain waliba paris saint germain ayaa markaasii qaab aan wanaagsanayn ku soo muuqatay messi habeen kale oo gool aanu buu isagu baxay marka leego nadiga kubada cagta psg kulan inay markaasii badiso waa suurtagal in laga adkaadan waa iska caadiya in barbara ay gashan waa caadiya maxay tahay lenta ka dhalatay buuqa ku saabsan nadiga markaasii psg iyo waliba inaysan nadigan guuleysan kareen ama xitaa xaalad adag ay galeyso iyadoo ciyaartay kaliya kulan markaasii lens ay la ciyaartay farqiga horyaalka aad buu markaasii dhibcaha u fiican yahay horyaalku way ku guuleysan karayaan maxay tahay sababta in badan loo beegsanayo Pochettino Pochettino saaxiibkaygii waxaad markaasii meesha adan ka saarin in ay adag tahay horta jiminisiga markaas isagu meel dheer inuu ka gaaro laakiin jiminisiga waxaaba ka sii muhiimsanba bandhiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain bandhigan maaha xitaa mid u dhow bandhigii Tuchel Tuchel koox buu isagu hayay afkaar bay ciyaarayeen ha mararka qaarkii ha difaacdeen isla markaana ha la yiraahdo way difaacanayeen laakiin PSG da haatan way ka fiicnaayeen kubad ahaan bandhig ahaan iyo natiijaha markaad eegtid waxaa lens barbarihiisii iyada wax looga sheegayo waa wixii kulankii ugu dambeeyey markaasi barbaraha ay waliba xitaa kufitaanka keenay waa wixii kasii horreeyay guuldarradii City waa wixii aad aragteen kulamo badan iyagu aad u liitanay markaa ku soo muuqanayeen xitaa xilareedkan PSG markay badinayso waxay ahayd PSG oo liidata ima ahayn PSG markaas iyadu munaasibahay waa waxa keenay markaasi in la yiraahdo Pochettino way adag tahay sanadka 2020-ka ku sii fadhiyo kursiga kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain dadka qaarna waxayba aadeenba heer mucjiso kale ay ku tilmaameen jaraa'idka qaar ee waddankaasi Faransiiska isla markaana waxay leeyihiin PSG ninkan waxba lama sameynayo siyaasi daraadeed January ama markaasi December aakhirkeeda oo waqtiga ugu badan ee la caasilo ama xilka laga qaado markaa tababarayaasha Pocha waa mid ka mid ah ragga ugu badan isaga iyo waliba ninkii ahaa Benitez iyo rag kale baa ku soo xiga isla markaana kursiga bannayn doona marka la eego Paris Saint Germain waxaad ogtiin xaalad adag iyadu inay ku jirto xaalad marka bandhiga wanaagsanayn waliba xitaa 92 qaleen sababareen ka tugto waa wax iska dabiici oo kubadda cagta ka dhici karaya laakiin bandhigaas ayaa la isku haystaa kooxda rajadeedu waxaa dilaya cid kastoo aragtana markaas ay ka sii niyajabaysaa markay aragto qaabkay u maareynayso kulamada ciyaareyso markay aragto qaabkay u ciyaarayaan qaabka markay ugu falcelinayo xiddigaha garoonka bandhigga markaas oo aad u liita waa waxa keenay dhammaan inaan niraahno Pochettino inuu sii fadhiyo waa wax aad u adag gaar ahaan 2020-ka ninkii Jovic ahaa habeenkii xalay tol waxaad aragteen goolna waa uu dhaliyay goolna waa uu caawiyay tani nadiga kubadda cagta Real Madrid habeenkii xalay tol iyadu way adkaatay isla markaana farqiga horyaalka way sii dheereysanaysaa waqti nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ka faa'iidaysatay fursad dahabi oo soo martay Atletico kuftay Barcelona la dubtay waa waxa keenay markaas inaan niraahno kooxda kubadda cagta Madrid waxay tallaab u qaadaysaa waddadii markaasi horyaalka waddadii ku guuleysiga koobkoodii 35aad waddadii caleemasaarka koobka La Liga ninkii Ancelotti ha isagu wuxuu cagta saaray wada adag oo ugu guuleysan karayo horyaalka waddankaas Spain La Liga marka la eego Jovic gool buu dhaliyay goolna waa uu caawiyay tani waxay siinaysaa wax badan oo niyadiisa inay dhisto isla markaana awooddiisa isagu soo bandhigo dabcan waqtigiisii Frankfurt wayiisii waa aragtay wiilka cajiib ah wayiisii hore laakiin haddana wax badan lama uusan sameynin malaki iyo waliba xitaa kulaabashadiisa labaad laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid muhiimadeedu waxay tahay in sanadkan koob iyadu ay markaasi ku guuleysato markaana koob laanaysan bixin waa waxa keenay markaasi nadiga kubadda cagta Madrid inaad ammaantid bandhigooda xiddigaha min Cruz ilaa iyo markaasi Modric min Vinicius iyo Militao ilaa Alaba dhammaan xiddigo cajiib waliba xitaa boos kala duwan ka ciyaaraya si qurux badan iyo ugu soo muuqanaya laakiin dadka qaarkii iyagu uma muuqato bandhigaasi quruxda badan in halis ay ku duugan tahay nadiga kubadda cagta Madrid waxaan qareynaa bandhig wanaagsan iyadu inay soo bandhigayso waxaan qareynaa natiijadu ijaabi inay tahay wanaagsan tahay waxaan qareynaa in waddada horyaalka ay markaasi qabanayso laakiin halis baa jirta ma aragteen Cruz iyo Modric iyo waliba Niki Casemiro saddexdooda unbaa ciyaaraya kulan kasta waqtiyadii ugu dambeeyey saddexdooda ciyaaraya okay halkan maxaa ka dhalan karaya marka adiga waxaad u baahan tahay bisha February mustawahaaga ugu fiican inaad gaartid adigoo xiddigahaadu aysan markaa daalanayn adigoo xiddigahaagu markaasi energy fiican iyagu haystaan laakiin qaabkan
يدو وريق الآن أما مركا فرصد سين الآن حديقها قار مشكلة بيكون نقوله تا مدريد وايو حديقها وحان كهل لنا صدني أفر صدني دور يوايان كهل لنا نقو وبلابة بنزيما ودوعيا لبدا يكون لقومي مساندنا كوحدو مركا سوا سيقيا هادو يوناك سين لكن وحان أرقنا زيدان لبدا يحل ريد اللي صدا في مركي تميون السيقى ميل وناك سيقاران لحي تمنك إيمادان kooxda markay la ciyaareeyso koox awood u jiraan dad ajeeb ay tahay oo kale ama man city ama marka bayer ama psg ama koox haasidaas ayaa aad u dhibaatoon jireen waqtiyada qaar sidaas daraad waqtiyada qaar way ka faa'iideysanayaan marka kooxaha nadii kubadda cagta madrid waxa lagu aamanyay meleta oo marka uu la sameeyay wiilka unbelievable ka wiilka aadan markaas xitaa kuma tali kareen marka lagu difaacidi ka horay spain isagu ka fiican yahay bilowgiisii waa lagu maadeysanay waxba laga sheegay laakiin hadana wuxuu noqday mid noqday ku ugu fiican dunida bal madrid isagu hadda difaacida dambe hoggaaminaya waliba alba isfahmayaan marka madrid hadda looma baqayo laakiin waxa loo baqayaa marka la gaaro bisha february inkastoo marka barsha ay liidato atletico ay liidato isla markaana wax xilareedka hore ay sameysay isla sameyn karin wan arki doonaa laakiin farqigu marba marka dambe waa sii kordhaya marka uu sii kordhana kooxda kale niyadeedu way dhismaysaa sidaas daraad way adkaanaysaa marka horyaalka hadda farqiga ku hayaan waa cajiib laakiin December marka hadda koowgay tahay ilaa iyo waxa la gaarayaa February markaas baan kala ogaan doonaa inkastoo halis ay ku noqon doonto marka kooxda kubadda cagta Real Madrid xaaladooda waxaanu aragnay kulankii Clasico Bundesliga nadiga kubadda cagta Bayern Munich inay adkaatay isla markaana talaabo u qaadayso kaliyana mas'alad waqtiga u baahanay noqonayso ku guuleysiga koobkoodii 10aad marka leego horyaalka oo xiriira waxayna siinaysaa nadiga kubadda cagta marka Bayern Munich inay qarka u saarantay inay ku guuleysato koobkoodii 10aad laakiin hadalba jira aniga soo jiitay u jeediyo Jude Bellingham wiilka Ingiriisiga ay ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dortmund wiilkaasi wuxuu isagu dhaliilay qaabkii garsoorku u maamulay kulankaas waxa uu isagu sheegay haalan hadal aan ka duwanayn isla markaana garsoorku ku tilmaamay mid isla weynaa isla markaana kibir badnaa laakiin qaabka markaas uu hadlay ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa holciyay marka leego horyaalkaas iyo waliba xitaa dunida kubadda cagta waxa uu isagu sheegay rigoore aan sahayn go'aanno badan oo la mid ah isla markaana qalad ahaa wuxuu yiri marka aad garsoorka u dhiibtid garsoore hore u soo isudowmariyay ciyaaro ninkan macnaha wuxuu wax uga sheegay garsoorka inuusan daahir ahayn inuusan ma aragtay fiicnayn inuu yahay garsoore hore ugu milmay musuqmaasuq isla markaana natiijooyin hore ugu soo ciyaaray oo ama lacag ama waxyaabo sidaasiya hore natiijooyin adigoon ma aragtay ugu soo ciyaaray wuxuu ka hadlaya markaasi garsoorahan dhacda baa jirtay ayaa hore sanadkii 2016 sano waqti hadda laga joogo isagu ku dhacay natiijo inuu ku ciyaaro laakiin ciyaartaas kama tirsanayn Bundesliga ee heerka labaad bay ka tirsanayd sanadkii 2019 sidoo u bilaabay inuu maamulo Champions League iyo Bundesliga wax badan oo eedan looma jeedinay laakiin isagu horaba ugu dhacay wuxuu yiri marka sidee ugu dhiibaysaa ciyaar heerkan oo kala in uu maamulo garsoore aad ogtahay markaas isagu inuu hore wax u soo musuqmaasuqay isla markaa natiijooyin ugu soo ciyaaray warkan waxaa lagu daabacay wargeysyada ugu caansan wuxuu noqday mid aad u buuqbadnaa macnaha natiijada macnaha nazaaha inaysan jirin inuusan garsooruhu daahir ahayn in garsooruhu marka mushkilad uu qabo ayuu caddaynayaa Jude Bellingham marka leego laakiin Leva iyo waliba saaxiibadiisu kama shakin karaysid ima nadiga kubadda cagta Barcelona way kuftay kufidna kufid baa ka dhalanaysa baa la yiraahdaa guuldaradii ugu horeysa baa Xavi soo gaartay imtixaankiisa ugu adag waqtigan buu soo gaarayaa nadiga kubadda cagta Barcelona waad aragteen kaydka xidiga kuma haysato aad bay u dhibaatoonaysaa inay kuftana dadood badan kama jirayso taasoo maxaa yeelay liidashada xaaladda iyo waliba meesha uu yimid ninkii Xavi ahaa waa meel xitaa ay burbureen aasaasiyaadka iyo bilowgii kooxda wixii lagu dhisay xitaa way burbureen marka la eego meel wada qariiban buu isagu yimid taa isagu dusha looma saarayo laakiin isagu anaga waxaan ka hadlaynaa fikirkiisa inuu soo bandhigo laakiin xaaladdu waxay awoodi waayeen xitaa waqtiyada qaar fikirkooda inay dabaqaan maxaa yeelay kooxda la ciyaarayaan koox cajiib ah asluub qurux badan iyadu ku ciyaareysa unbelievable marka la eego ayaa lagu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona Xavigeedu inuu kufo dood badan kama taagna waxaan ka hadlaynaa marka dhaxalku isagu dhaxlay wiilkaasi Xavi ma aha wax wanaagsan horebaan uga hadalay laakiin ceebta difaacida nadiga kubadda cagta Barcelona way liidataa marka la eego mashaakil biljumla ayaanu aragnay mashaakil biljumla ayaanu aragnay qaybtii dambe waxaanu naga yeelaysaa marka inaan nidhaahno waa loo yaabi doonaa difaacaas haddii ay ku wajahaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich masaxooyin aad arkaysid Kingsley Coman iyo Gnabry inay u joogaan marka dhibaato cusub baa ka dhalan doonta bal marka kooxda gool laga dhaliyo waxaanu ku aragnay mar qura mustawahooda inuu hoos u dhacayo bal
صدمه يكون نقولينسو قرعان او كله ادريميسد ان مركه ودنها ولا حنونايو اي ادكانينسو اني كسو لابتان ام حتى اي كفل عليان وانا هاليس مركه بايرن ميونخ او كله اي كوهيشيسو مركه اساسا دو عيارتيد مركه ادغو بارشين لغا ادكادو اما مركه سي اي كوفتو لما يابي سدو حالاد ادق بي كو جيرتا تاشك كوما جيرو هوريالك اني مركه سي كو غوليسننا ايغو واب ليتاما دود فربدان مخي او غوليسو ما ديس لكن tani hadii san ku socdo 16 dibcod marka laga sareeyo sidoo kale 7 dibcod markaasi dibaca marka ka badana aad u jirsanaysaa marka leego kaalmaha 4ta waxay keenaysaa inaad u dhibaatootiisa markana u soo bixidada jaminiska xilareedka dambe ayaa halis galeysa adigu maxay kula tahay